وزارة وحبرشدة سوماليلاند ayaa maanta shahaadooyin ayaa abaal marno waxa ay gudoonsiisay dufcadii markaasii lixaad ee ka qalin jibisay macadka New Power ee magaaladaasi Burca sida faahfaahinta warkaan oo Burca inooga soo dirayo Maxamed Cawd Maxamed oo Somali Channel warbixinta Burca uga soo diray mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta shahaadooyin gudoonsiisay 120 arday oo ka qalin jibiyay dugsiga New Power College ee magaalada Burca kuwaas oo dhameystay barashada luqadaha Ingiriisiga iyo qaybaha kala duwan ee kombiyuutarka waxana xafladani ballaaran oo ka qabsantay hotel dheer ee magaalada Burca ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer arday waalidiin xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burca iyo marti sharaf kale oo badan waxaan ugu horeyn ba xafladani ka hadlay maamulaha dugsiga New Power College Ismaaciil Mahad Jaamac iyo madaxa imtixaanaadka ee dugsigaasi Maxamed Cabdullaahi Maxamed kuwaas oo ku dheeraaday marxaladihii aasaaskii kala duwan ee dugsigani soo maray ugu horeyn hadaan taariikhda iskuulka si kooban uga tilmaamo New Power College of Languages and Information Technology waxa markii ugu horeysay dhidibada loo taagay isla markaana lagu dhawaaqay inuu furan yahay dareeyayaasha waxbarashada taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 4 2007 mudanayaal iyo marwooyin laga soo bilaabo taariikhdaas ilaa iyo maantadan aynu joogno New Power waa mid si taataaliya u shaqaynaya soora saaraya dufcad qulqulayeed kala duwan oo ka qalin jabinaysa qaybaha ama laamaha kala duwan ee waxbarashada ardayda inay ruux eesaaga u fadhino waxa la yaabay inaynu la wadaagno farxadda ay gudada soo wadeen waxa ay isugu jiraan arday tiradoodu ay gaadhayso 120 arday 120-ka arday oo ka qalin jabinaysa 4 kooras kooras ah ingiriisi oo ay soo wadeen muddo 2 sano ah iyo kooras ah software oo barashada kombiyuutarka oo ay soo wadeen muddo 6 bilood ah iyo kooras ah hardware iyo troubleshooting oo ay soo wadeen muddo 4 bilood ah iyo kooraska 4aad oo ah editing-ka oo ah course training oo la waday muddo 1 bilood yariga 2 kamid waa habmo 18 kamidna waa inaga mudanayaal iyo marwooyin kelmadda labaadna waxa weeyaa dardaaran aan furasi dardaarmay waxa weeyaan ardayda kala duwan ee dugsiga waxa weeyaan ka qalin jabinaysa mara kooban waxaan mahadnaqayaa dhammaan ardayda kala duwanay ee u soo sabirtay waxa weeyaan inay dhammaystaan koorasooyinka kala duwan ee luuqadda softwareka hardwareka iyo editingka dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa muddadii ay u soo sabirteen ee waxa weeyaan sidaa aapka u fiican leh gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac oo isaguna xafladani ka hadlay ayaa u hambalyeeyay ardaydani maanta qalin jabinaysay kulana dardaarmay si xoojinta waxbarashada sidoo kalena inta ay xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco waalidiin macallimiin iyo qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jabinaysay kuwaasi oo soo bandhigay bugaag kala duwan ay qoreen iyo weliba khudbado ku baxay afka ingiriiska oo ka turjumayay aqoonta ay ka barteen dugsigani New Power ugu dambeyntiina waxa xafladani soo gabagabeeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle kaasi oo ardayda u soo jeediyay dardaaran xoogan oo ku aadan si horumarinta waxbarashada aqoonta maanta wax diyaarisay oo runtii waxbarata oo aqoon sare heshaana qaranka waxay u hagi doontaa guul iyo horumar waxaan leeyahay iskuulka maanta macallimiinta wax ka dhigaa waa macallimiin ka kooban all Somaliland ugu dambeyntiina dufcaddani maanta ka qalin jabisay dugsiga New Power College ee magaalada Burco ayaa iyadu noqonaysa dufcaddii lixaad ee lamaayay intii la aasaasay waa Maxamed Cawd Maxamed telefishinka caalamiga ee Somali Channel Burco